Salaamullaahi calaykum daawadayaal ku soo dhawaada warka telefishinka caalamiga ee Kalsan warkayga wuxuu idinka imaanayaa xarunta TV-ga ku leeyahay magaalada Muqdisho anigu Shirmaaka ayaa warka idin soo jeedinaya qodobada warkayga aad ku daawado doontaan waxa ka mid noqon doona madaxweynaha hore ee Soomaaliya Sheikh Shariif Sheikh Ahmed ayaa maanta si weyn loogu soo dhaweeyay magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya ciidamada danab ayaa howlgallo waxay ka fuliyeen deegaanka ka tirsan gobolka Shabeellada Hoose oo la sheegay in Al-Shabaab gacanta ay ku hayeen dawladda Ingiriiska ayaa sheegtay in ciidamada ay u toobareysay xukuumadda Soomaaliland wufdi oo hoggaaminaya xildhibaan Mahad Salaad ayaa gaaray degmada Gurceel ee gobolka Galgaduud wasiirka dib u heshiisiinta Hirshabeelle ayaa dawladda Soomaaliya iyo hoggaanka Hirshabeelle waxa uu ka codsaday in qayb ay ka qaataan dhexdhexaadinta beelo dhawaan ku dagaalamay degmada Cadale ee gobolka Shabeellada Dhexe gudoomiyaha xisbiga mucaaradka wadane ayaa waxa uu maanta u booqday wariye ka mid ah wariyaasha ka howlgala warbaahinta Soomaaliland kaas oo xaalad caafimaad imika u jiifa isbitaal ku yaala magaalada Hargeysa akhbaaraadka dibadda warkayga aad ku daawo doontaan waxa ka mid noqon doona shirkadda Facebook ayaa lacag gaaraysa 3 bilyan waxa meel ay u dhigtay ganaax laga yaabo in shirkadda uu ku dhaco mustaqbalka intaa waxay ahaayeen daawadayaal qodobadii ugu door korona warkayga imika u diyaar garooba isagiyo fidsan balse qadar adeega bulshada Kalkaal Specialty Hospital hadii kaari xanuun kulan ma aadan jiifan karin kalkaal baa loo tagaa dhaqaatiirka leefara aqoontoodu kaamil tahay baa kalkaa ku daweynayay koo soo gar bulshooy kalkaal Specialty Hospital hadaba kalkaal Specialty Hospital qaybaha isbitaalku ka kooban yahay waxa kamida qaybta bukaan socod qaybta qalliimada guud qaybta bukaan jiifka qaybta daaweynta iyo qalliimada lafaha qaybta kaliya ee kaad mareenka ragga qaybta dhalmada iyo cudurrada haweenka qaybta cunaha dhagaha iyo sanka qaybta cudurrada guud qaybta cudurrada caruurta qaybta daaweynta cudurrada wadnaha qaybta gargaarka degdeg ah qaybta ilkaha daweynta afka qaybta cudurrada caloosha iyo dheefshiidka qaybta baxnaanada bukaanada daran qaybta farmashiyaha iyo qaybta salaada qalliin qaybta sheybaar qaybta raashada iyo qaybta fisioterapiya way faafayeen taa dheer kala xariir lambarka shaashada kaaga muuqda madaxweynaha hore ee Soomaaliya Sheikh Shariif Sheikh Ahmed ayaa maanta si weyn loogu soo dhaweeyay magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya sida warbixinta warkaan ay ku eegaysan Rashaad Aadan Daahir waxa maanta ay taariikhdu ku beegantahay 28ka Abriil sanad 2019 magaalada Muqdisho soo dhaweyn ballaaran loogu sameeyay madaxweynaha hore ee Soomaaliya mudane Sheikh Shariif Sheikh Ahmed haatan aan musharax xisbiga himila qaran dhamaan qaybaha kala duwan ee bulshada Soomaaliyeed ayaa dibadda ugu soo baxay si soo dhaweyn heer caalami ah ay ugu sameeyaan madaxweynaha hore ee Soomaaliya mudane Sheikh Shariif Sheikh Ahmed ooran ayaa waxaan shucuurtooda in la wadaagi qaar ka mid ah shacabka u soo baxay inay soo dhaweeyaan madaxweynaha hore ee Soomaaliya mudane Sheikh Shariif Sheikh Ahmed aad u maasantahay waan ku faraxsanahay inaan soo dhaweeyo madaxweynihii hore ee wadanka mudane Shariif Sheikh Ahmed waxaan halkan u taaganahay oo guriyeenii jaamacadeen uga soo tagnaa waxay tahay inaan soo dhaweeyno mudane Shariif Sheikh Ahmed waxaan leenahay inaan ku soo dhawoow dalkaaga hooyo dadkaagi ardaydii jaamacadaha adigaan ku baahanahay meeshan ku taaganahay welcome ma qiyaasi kara dareenkayga qaabku yahay laakiin waxaan qiyaasi karaa inaan aad u faraxsanahay maatinka halkan aan imaaday bismillaahir rahmaan rahiim alxamdulillaah bil caalam aad baa ugu faraxsanahay horta madaxweynaha hore Sheikh Shariif Sheikh Ahmed inaan soo dhaweeyo haddana dareenkayga maba xisaabi karo shucuur baaba iga baxay waa aad baa u faraxsanahay qofkan markuu faraxsan wuxuu dhaafay wuxuu dhaahay ma kala garanay ma garad dhalin Soomaalida waxa u baaqay madaxweynaha inay aad u soo dhaweeyaan wadankooda wax u qabtaan soo mid noqdaan leh marka ani maba hadli karo aad baa u faraxsan farxadda Masha Allah waan rajaynayaa waan ku faraxsanahay inuu kusoo noqdaan aad ugu faraxsanahay aad u maasantahay waa ku dhawaahay Kalsan TV dareenkayga hadaan ka hadlo maanta dareenkayga mala soo koobi karo waxaa aad ugu faraxsanahay inaan soo dhaweeyo madaxweynihii hore ee Soomaaliya mudane Sheikh Shariif Sheikh Ahmed waxaa aad ugu faraxsanahay mar kale inaan arko madaxweynaha Soomaaliya inuu noqdo hoggaamiyaha dalka Soomaaliya mudane Sheikh Shariif Sheikh Ahmed wallahi dareenkayga mala soo koobi karo because of waxaan ahay qof dhalinyaro ah aad waxaa ugu faraxsanahay soo dhaweynta madaxweynihii hore ee Soomaaliya haddana dareenka dhalinyarada u jeeda maanta imila qaran aad ugu kacsan yahay dareenkaygana waxaan ku cabiri karaa inuu boqolkiiba boqol aan la soo koobi karin la qaran xitaa inaan noqdo mustaqbalka madaxweynaha Soomaaliya because of waa laga yaabaa because of waxaan sameynaa dadaal dheeraad ah oo ku noqon karo madaxweynaha Soomaaliya dareenka daadeed waxa ugu baaqayaa wadanka dhalinyaraha dhisto wadankan dhalinyaraha dumiso dhalinyarada wadanka haddee gacmaha isqabsadaan wadanka horumar uu gaari karaa wadankan waxaa loo baahan yahay inuu gaaro horumar weyn oo ka duwan hadda wadamada adduunka horumaray gaareen soomaaha wadanka Soomaaliya waxaa loo baahan yahay wadamada adduunka inuu la qeyb qaato oo ka sareeyo
wadankeena waxa waayo burbursan yahay ma dhisno waa sometimes wadooyinku way iska xiran yihiin macnaha jaamacadaha iskuulaadka oo lagu yeynaysaan hadda waxaan leenahay wadooyinkii nala furo u baaqaynaa madaxweynaha dalka madaxweynaha soo dhaweynaynana waxaan leenahay isku soo dhowaa wadankaay waxaan rabaa inaan soo dhaweeyo guddoomiyaha xisbiga heel qaran ahna madaxweynihii hore ee soomaaliya sheekh shariif sheekh axmed in sha allah tacaala sidaas socodkii wey aya in sha allah tacaala waxaan isleeyahay wax walba waa iska qoraal laakiin haddana waa nin soo shaqeeyey waxna si siyaasado ka macaashay intuu shaqada ka maqnay wax badan korarsaday aqoonta kartida dadnimada iyo mataqaanaa wax badan oo waaye aragnimaana wuu leeyahay aad iyo aad waxaan ka mid ahaa dadkii wax ka aasaasay maxkamadii islaamiga ah guddoomiye uga dhignay maasha allah waxaan isleeyahay dareenkaas iyo dadnimadaasaan ku dhaqina intaa kadib waxaa warbaahinta la hadlay mudane sheekh shariif sheekh axmed isagoona u mahadceliyay dhammaan bulshada soomaaliyeed xildhibaanada dhammaan kasoo qaybgalayaasha odayaasha dhaqanka saraakiisha ciidamada iyo ciidamada bada saxaafadda duwan kasoo qayb galay weynta aad iyo aad u mahadsantihiin runtii sharaf weyn intaa maanta aad anuga mahadcelinayaa soo dhaweyntan beemiga leh anagu xilliga fudud oo aad meesha wax badan taagnade adigoo dareenkii dhow yahay in la helo mataqaana axsaab siyaasadeed oo runtii dalka hore usii wada insha allahu tabaaraka watacaala waa idinku soo dhaweynayaa xilliga himilo himilo kulley waa ladinkaga sheekeeyey waa ladinkaga shaqeyn doonaa waa ka dhigi doonaa laakiin munaasabaddan waxaan ka dhigannay inay noo noqoto munaasabad maalgelin ah marka mar kale wax kastoo mataqaanaa ka soo qayb galay waqti dheer bixiyey laga yaabay inuu cariiri la kulmay waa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 
laashimiinta iyo mataqaanaa maxaan ku yidhaahdaa isugayahanada oo runtii qayb weyn ka ah barnaamijka wacyigelinta iyo kor uqaadinta wacyiga ee dadka soomaali meelan joogaanba. Marka waxaan idin leeyahay dhammaantiin guuleystay, aad iyo aad umahadsantiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Nishaad Aadan Daahir, Karsan TV, Muqdisho. Wafdi uu hogaaminayo xildhibaan Mahad Salaad ayaa maanta waxay gaareen degmada Gurceel ee gobolka Galgaduud. Warbixin warkaan la xiriirto waxaa gobolka Galgaduud inoogu soo diray Cabdijamaal Macalin Axmed. Wafdigan uu hogaaminayo xildhibaan Mahad Maxamed Salaad oo ka tirsan mudanayaasha baarlamaanka dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa maanta si weyn loogu soo dhaweeyay degmada Gurceel ee gobolka Galgaduud. Wafdigan uu hogaaminayo xildhibaanka oo diyaaradda waday ka soo cagadhigatay garoonka caalamiga ah ee degmada Gurceel ayaa waxa halkaasii ugu sii diyaar garoobay qaybaha kala duwan ee bulshada iyo soo kala maamulka degmada, xildhibaano iyo wasiir ka tirsan dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Galmudug. Kadib soo dhaweyn ballaaran oo loogu sameeyay garoonka diyaaradaha ee Gurceel ayaa loo soo gudbiyay wafdiga uu hogaaminayo xildhibaanku gudaha magaalada, waxaana munaasabad soo dhaweyn lagu qabtay hool si weyn loogu diyaariyay. Halkaana waxaa ku sugnaa odayaasha dhaqanka, culimada diinka, dhalinyarada, ugaaska, xildhibaano, wasiiro ka tirsan dowlad goboleedka Galmudug, khudbooyin kala duwan oo soo dhaweyn iyo bogaadina ayaa loo jeediyay wafdiga uu hogaaminayo xildhibaanka, waxayna guud ahaan bulshada u sheegeen inay aad ugu faraxsan yihiin in xildhibaanku uu deegaankiisa yimaado, isagoona hore uga fuliyay mashaariic kala duwan oo deegaanka horumarintiisa tilaabo hore loogu qaadayay. Ugu horreyntii goobta waxaa ka hadlay qaar ka mid ah madaxda sare ee degmada Gurceel, odayaasha dhaqanka, iyo sidoo kale qaar ka tirsan mudanayaasha baarlamaanka dowlad goboleedka Galmudug. waxaan halkan ku soo dhaweynaynaa xildhibaanka dowladda federaalka Soomaaliya ka socda oo maanta soo gaaray degmada Gurceel si uu uga qayb galo baaqii ugaaska beesha oo uu jeediyey in halkan maaragtay ka qabsoomo. waxaan leenahay xildhibaana ku soo dhawow degmada Gurceel, ku soo dhawow meeshii laga doortay. waxaan leenahay bulshadii soo dhaweysane, aad ayaan kaga mahadcelinaynaa soo dhaweyntii quruxda badan ee aad muujiseen. waxaan leenahay maaragtay runtii aad iyo aad ayaa u mahadsan tihiin xildhibaana. waxaan leenahay soo dhawow, waan ugu mahadcelinaynaa sida xinaan kale oo ay kuu soo dhaweeyeen. waxaan leeyahay mar labaad iyo mar saddexaad soo dhawow xildhibaane. waxaan leenahay gogoshii ugaasku iclaamiyey halka shaqsi ee ku guuleystay mas-uuliyad ahaan iyo mudnaan ayaad noqotay. waxaan rajaynaynaa intii kalena inayna soo gaarto. waxaan leeyahay xafladda waa xaflad soo dhaweyn mar labaad. mudane Mahad Maxamed Salaad, xildhibaankeena sharafta leh,
dowladda federaalka noo matalaya soo dhawaaw waxaan leeyahay soo dhaweynta dhammaan intii iga horreyday ayaan la qabaa ku soo dhawaaw deegaankaagii ku soo dhawaaw deegaanka dowlad goboleedka galmudug oo aad federaalka u matalaysid waxaan leeyahay afar sano iyo bilo ka hor ayaa deegaanka kugu dambaysay maalin farxadeed ma ahayn laakiin maanta farxad iyo raynrayn aan kugu soo dhawaynaynaa inta kadib munaasabadda waxaa ka hadlay ugaas xasan ugaas maxamed ugaas nuur oo sheegay in loo baahan yahay in dhammaan siyaasiyiinta ka soo jeeda deegaanka ay yimaadaan ayna ka qayb qaataan sidii deegaanka loo horumari lahay gobolka galgaduudeed intii joogta maahane intii kor nooga imaanaysay oon sugaynay oo beesha oo aan baaqa u jeedinay xildhibaanka kow u horeeya insha allah waxaan rajaynaynaa inay hadda ka bacdi alla waan diyaaraduhu iska kana garbin waan malaynayaa inay si fiican u imaan doonaan haddee marka koobaadna siday u naba jecel yihiinna waan ogahay haddee kow iyo tobanka boqoroon anigu u dambeeyoon kowdii ahay na sida ay u xurmeeyaan u qiimeeyaanaan oga ugu dambeyntii waxaa soo afjaray munaasabadda soo dhaweynta oo ahayd mid aad uga duwneed kuwii hore loogu qaban jiray degmada gurceel xildhibaan mahad maxamed salaad oo ka tirsan mudanayaasha baarlamaanka dowladda federaalka ee soomaaliya oo deegaan doorashadiisu ay tahay galmudug intaas kadib safarkayga aniga saddex wado ayuu salka ku hayaa kan koowaad wuxuu yahay dib u heshiisiin guud iyo mid gaar ahaaneed mid guud oo reer galmuduga oo maamulkooda iyo waxa ka dhiman iyo dadka reer galmudug sidii loo dabantaabi lahaa wax la isku gudubi lahaa ah dib u heshiisiinna lagu samayn lahaa iyo mid gaar ahaaneed oo aniga iyo culummada waxaan rajaynaynaa insha allah dib u heshiisiintaas furaheeda ayrboorku ka soo bilowday hadda hoolkoo maraa inta kalena waa sii dhammaystiraynaa ilaahayna u guuleey qodobka labaadna wuxuu yahay gogol xaarid iyo tabantaabin gogoshii ugaas xasan ugaas maxamed ugaas nuur oo ku baaqay ee ahayd in shir lagu qabto meeshan oo beesha xildhibaanada aanu nahay ee golayaasha baarlamaanka aan ku matalno isku yimaadaan inaan soo ajiibay oo horudhac aanu ahay wafdiyo kalena iga dambeeya aanu imaan doonaan insha allah haddii allah awoodda loo ogolaado qodobka saddexaadna wuxuu yahay deegaanadan galmudug oo golaha shacabka aan ku matalayo mashaariic laga fuliyay tuulooyin hoos yimaada degmooyinka ciddaanu ay degan tahay ee gurceel balanballe iyo dhuusamareeb sidii aan u furi lahaa oo iyadana bulshada reer galmudug ee deegaankan joogta iyadana aan ula qaybsan lahaa wixii qabsoomay muddadii xildhibaanka aanu ahaa soo dhaweynta maanta loo sameeyey xildhibaan mahad maxamed salaad wixii aad uga duwneed soo dhaweyntii hore loogu sameyn jiray madaxda kala duwan ee ka socota dowladda federaalka ee soo gaara degmada gurceel ee gobolka galgaduud waxaana dadka soo dhaweeyey saakil yimaadeen deegaano kala duwan oo ka tirsan galmudug cabdijamaal macalin axmed kalsan tv gurceel kala fadhigii 33-aad ee golaha wasiirada Soomaaliland oo shir gudoominayay madaxweynaha Soomaaliland mudane Muuse Biixa Abdi kuna uu helinayay madaxweynaha ku xigeenka Soomaaliland mudane Cabdiraxmaan Cabdillaahi Ismaaciil Seeliici ayaa maanta ay taariikhdu tahay 25-ka bisha 2019 warbixino lagaga dhigaystay wasiirada wasaaradaha horumarinta maaliyadda horumarinta beeraha horumarinta biyaha iyo khayraadka ugu horreynba wasiirka wasaaradda horumarinta maaliyadda Dr. Saad Cali Shire ayaa golaha ugu warbixin ka siiyay arrimaha dhaqaale ee dalka isagoona wasiirku isbarbardhig ku sameeyay saddex biloodka sanadii hore ee January ilaa March 2018 iyo saddex biloodka sanadan 2019 ee January ilaa March waxaana wasiirku istul taagay isbeddelka sanadkan ee ku yimid arrimaha dhoofka iyo sidoo kale soo dejinta fadhigan 3-aad ee maanta isugu yimaadeen golaha wasiirada Soomaaliland
شرگدومن ای مذاحون موسو بیح عبدی مذاحون ها سومالیان اونا کوه هرین ای اما مذاحون کل حجین کا سومالیان مدن عبدالرحمن عبدالله اسماعیل سیدعی ور بحنا هلا گجده استی وزیرده هرمارین تماریت هرمارین تبیرها یست دوکل هرمارین تبیهای خیرات کا ایا وحالگوش شگی اور صحابت کس و بحی قصرگ مذاحتوید و سومالیان و کسحیان فین کا قصرگ مذاحتوید و سومالیان محمود و سمت چما سومال عبدالرحمن کرینل كالسن تيفي هرقيس وحمان تنسير اسمي حلكو لك لوريكو السيركي ورو سارد قرشين تيهور مرين تقرنكا عوالي إبراهيم الشروع يو السيركي حسبي وسارد عوصو مقع المدحوينها السوماري لان عثمان عبد الشنبيل مناسبة دنوائيكا سوقيب قلين حمنا كمدا قولها وسيردا حلبانا دا قولها وكيلادا يو سيدوك لشقالوينها وسارد وقهرين وحمد شكالي أغاسمها قودي وسارد إساقو كورمي مددي أي سود شقيه وسيركي هوري waxaan cadeynayaa in muddadaasi si hadal la'aan daacadnimaha karti iyo hoggaamin fiican leh in mudan cawaalada wasaaradda qorsheynta qaranka uu hoggaamiyay Ibrahim Shibaab wuxuu maanta ku wareejin doonaa higsigii iyo qorshayaasha qaranka uu yaalay inuu sii hoggaamiyo mudane wasiir Dr. Cabdiraxiin Cusmaan Haaji Cabdi oo si kaliya laabo wasaaradda qorsheynta iyo hawlaha waajibaadka qarankaba aan ugu soo dhawayn awali Ibrahim Shirwa ayaa isna ka waramay waxyaabaha uu qabsamay muddadii uu joogay wasaaradda sanadii 4 bilood ee joogay badanaa waxaan aniga ahay shaqadeed waxay u badnayd shaqo ah xafiis kulan iyo reports aan qorno si marka baahida jirtay ee wadanka aan ummadaha kale maadaama aan wad la xidhiidhay waxa lagaga baahan yahay inaad diyaar ahaato wasiir qorsheynayd oo diyaar ahayn oo isiraahdo marka hadal iyo ku qanci ma shaqeysa marka waxaan culays ka saaray in aan badanaa ka shaqeeyo sidii qof diyaarin iyo wixii looga baahnaa ee wasaaradda. Wasiir waxaan kala mid ahay wasiirada kale markii dawladdu dhalatay waxaan la kulmay oo la kulsanay challenges waxa afka qalaad lagu yiraahdo oo ah duruufo badan oo adkaa. Duruufahaas oo ahaataa oo ahaa waddanku wuxuu ka soo baxay doorasho waxaa la soo maray election iyo campaign badan oo ay ku baxday lacag aad u tiro badan. dad badan oo tamartooda geliyay ee lacag badan oo baxay oo markaa ay noqotay wadankii in soo gaari markii doorashadii laga soo baxay daa ay noqonaysay in wax la qabto ee marka waxa kale oo la kulanay ee in inflation ka aad u badan sixir bararka aad u badan waxa kale oo la kulanay bilihii ugu horeeyay in duufaanadii abid ugu weynaa ay ku dhaceen dalka oo intaas oo 100 kun oo qof ay baabiyeen waxa kale oo la kulanay waxyaabihii abaaruhu ay keeneen oo buffertigii dadka markay abaartu ku bacdo ee la ka soo yar kabtaan haddana waxaa jiraysa wixii loo oran jiray buffert ama gabagabadii waxaa munaasabadda soo xiray wasiirka cusub ee wasaaradda qorsheynta iyo horumarinta qaranka Cismaan Cabdi Shimbiil isagoo sheegay inuu halkaas ka sii wadi doono hawlihii ka tagay wasiirkii hore haddana fahmay inaan kartidaas leeyahay awooddaasna leeyahay in aan wasaaradda qorsheynta ka noqdo madaxweynuhu mahadsan yahay waxaan ballan qaadayaa hadii Ilaahay ka dhigo Ilaahaynaygu garab galo in aan fashilin kalsoonidaa ugu qabo madaxweynuhu iyo shacabka Soomaaliyeed Iid Maxamuud Xasan Kalsan TV Hargeysa ciidamada danab ayaa howlgalo waxay ka fuliyeen deegaanka ka tirsan gobolka Shabeellada Hoose oo lagu soo waramay in gacanta ay ku hayeen Al Shabaab warbixin warkaan la xariirto waxa noo hayay wariyaha Maxamed Axmed Yuulka afayeenka ciidamada danab dhaqtar Mowlid Axmed Xasan ayaa sheegay in ciidamada ay shalay ilaa xalay howlgalo ka fuliyeen deegaanada Leego iyo Yaqbir Weyne ee gobolka Shabeellaha Hoose Mowlid ayaa sheegay in ciidamada danab ay sidoo kale raashiin ka qaybiyeen deegaanada Sabiib iyo Caanoole oo dhawaan laga saaray xarakada Al Shabaab waxa kale oo uu sheegay in halkaas ay ka fureen isbitaal u adeega dadka deegaanka oo ay gacantana ku hayaan dad fadlayaal ah Mowlid Axmed Xasan afayeenka ciidanka danab ee militaryga Soomaaliya ayaa sheegay in iskuul ay halkaasii ka furi doonaan in dadka deegaanka ay u helaan si dadka deegaanka ay u helaan waxbarasho Mowlid oo ka hadlayay in xarakada Al Shabaab ay go'doomin karaan deegaankaas ayaa waxa uu sheegay in ciidamada deegaankaas ku sugan ay awood u leeyihiin in ay ka hortagaan go'doon kaga yimaada dhinaca xarakada Al Shabaab bandhigga caafimaadka ee sanadlaha oo ay ka qayb galeen mas'uuliyiin ka tirsan dawladda federaalka Soomaaliya iyo dhaqaatiir ayaa maanta lagu qabtay gudaha magaalada Muqdisho sida warbixinta warkaan ay ku wageysay Nashaad Aadan Daahir
bandhig carwaadka caafimaadka sanadlaha ayaa waxaa lagu qabtay magaalada Muqdisho iyadoona ay tahay sanadkii labaad ee la isugu yimaado bandhigani oo kale. Waxaa naga soo qayb galay oo waxtarkooda dhinaca caafimaadka ku soo bandhigay goobaha caafimaadka dalka iyo hay-adaha keena dawooyinka. Mas-uulinta dawladda federaalka Soomaaliya ka tirsan ayaa ka qayb galay bandhigaasi, waxaana horkacayay wasiir dowladaha xafiiska ra'iisul wasaaraha. Ugu horreyntii bandhigan ayaa waxaa daafuray dhaqtar Maxamed Yuusuf oo ah gudoomiyaha ururka dhaqaatiirta Soomaaliyeed. Ururkeena dhaqaatiirta Soomaaliyeed waxaan ka midaysannahay inaan kor u qaadno caafimaadka bulshada aan ku galayno, aqoonteena inaan ballaarino, in mataqaanaa agabka iyo qalabka aan ku shaqeyno inay xoog yeeshaan. Taas waxaan ka codsanaynaa dowladda Soomaaliyeed oo wasiirada meeshaan nagala fadhiyo sida lagu xoojin lahaa caafimaadka. Caafimaadka waxaa lagu xoojin karaa qalab badan in la keeno. Ambition dowladda inay yeelato annaga waa leenahay, waxaan rabnaa cudurkaas oo annaga aan qabnay inaan dowladda ku daaranno oo ah ambition caafimaad inay qabaan. Ambitionkaas waxaa waaye in qof Soomaali ah oo caafimaad u baahan inaan dunida loo diro oo dalka lagu xilliyo caafimaadkiisa. Dhaqaatiir nagama maqlo, aqoon nagama maqlo, wixii oo dhan waa haysanaa. Waxaa naga maqan waxaa waaye qalab iyo alaabta aan ku shaqeynayo, qalab iyo alaab dhaqaatiirta noo soo baxaysa aan ku tababaranayo. Sidoo kale wasiirka xugeenka wasaaradda caafimaadka Soomaaliya Cismaan Maxamed Cabdi ayaa ballan qaaday sanadka dambe in kaalin weyn ay ka qaadan doonaan qabsoobidda bandhigani oo kale. Feer kale wuxuu taagan su-aal noo siinayaa inaan ka wada hadalno, maxaan haysanaa, xaggeen maanta taagannahay, xaggeen u soconnaa? Industrigaana waa industri aad u weyn, adduunka dhanna lagu tartamo, sideen annaga nambarka koowaad ugu noqonahay? Ma ahan oo keliya inaan Soomaaliya naftiisa aan badbaadino ee lafafka kale adduunka, sidaan annagaa dibad ugu aadno, sida Muqdisho iyo ku keeni lahayd magaalooyinka kale, waa arrin annaga noo taalo, nalagayana baahan yahay, halkanna ay tahay laga dhisad garayo. Waxaa weye waa annaga qofka inay liis aan liis garayno ay tahay arrintan, waa annaga dadka inay isugu yeeraan private sectorka uu yahay, waa annaga inaan gobolka iyo dadka kale iyo isteejyada kale aan nidhaahno Soomaaliya waxaan leenahay muhim improving quality of health care waaba shaqada imaandaysta naloo dhiibtay. Marka aad iyo aad ayaan idinkaga cudur daaranaya arrintaasi. Insha allahu tacaala sanadaha soo socda waxaan rajaynaynaa in wasaaradda caafimaadku ay ka noqoto kii qalab qaadanaysay, kii ka shaqaynaysay, private sectorkana kala shaqaynaysay. Ugu dambeyntii wasiir dowladaha xafiiska ra'iisul wasaaraha Cabdullaahi Xaamuud ayaa sheegay in dowladdu ay waddo dadaalo ay dib ugu maamulayso isbitaalada danta guud ee Soomaaliya. waxay muujinaysaa caafimaadka marxalada badan inuu soo maray, maantana uu marayo meesha ugu fiicnayd uu mari lahaa. Mar haddii la sameeyey ururadii kaba qabi lahaayee bulshada, dowladdiina ay u heelan tahay miisaaniyaddii sanadkan 2019 loo kordhiyay, anigaan ogahay dowladdan ay aada u daneynayso in caafimaadku uu noqdo meelaha ay rabteen ay gacanteeda kusoo qaadato, oo aada ogtihiin sida isbitaal Banaadir iyo isbitaalka Jamarsiino ay gacan kugu soo dhigtay waa meelaha ugu weyn ee dowladda ay u baahan tahay inay gacan ka geyso. Dowladnimada waxay ku jirtaa inay dowladdu ay mas-uul ka tahay taas. Nashaad Aadan Daahir, Kalsin TV, Muqdisho. Gudoomiyaha xisbiga mucaaradka wadani ayaa waxa uu booqday wariye ka mid ah wariyaasha ka howlgala warbaahinada Soomaaliland ku yaalla, kaasoo iminka xaaladda caafimaad u jeefay isbitaalka magaalada Hargeysa. Soomaali Cabdi Kirilla ayaa warbixin warkan la xiriirtay inoo soo diray. Gudoomiyaha xisbiga mucaaradka ee wadani Cabdiraxmaan Maxamed Cabdillaahi Ciirro ayaa maanta booqday wariye Khadar Macallin Deeg oo ka mid ah wariyaasha ka howlgala telefishinada madaxa bannaan ee ka howlgala Soomaaliland oo xaalad caafimaad u yaalla mid ka mid ah dhakhtarada magaalada Hargeysa kadib markii uu maalintii madaxweyne Biixi madaxweynaha Soomaaliland dalka dib ugu soo noqday ay nabarro jirdil u geysteen qaar ka mid ah ciidamada ilaalada wadooyinka. Ilaahay nabad kaaga dhigo, insha allah caafimaad sari ah ilaahay ku siiyo. Hadaba gudoomiyaha xisbiga mucaaradka ee wadani ayaa kadib markii uu booqashadaasi uu booqday wariye Khadar Macallin Deeg kuna booqday ikhtarka gargaar ee magaalada Hargeysa ka dareen celiyihii booqashadani isagoona wax lagu xumaado ku tilmaamay in ciidanka qaranku ay wariyaasha bartilmaameed u noqdeen, isla mar ahaantana ay weejiyo jirdila u geysanayaan.
عبدالرحمن محمد عبد الله عرف قدومي أحس بك معارض كاي ودني وارنت هسيك هذا لا يه أي وحى ويري رنتي وحى فرحدي أنا صوب وضوح الصحفية تفطريه تلفزيون كبرشو يتعدي اللوج يشتي يالكن الساعة كم غلي سين دعوية هذي الثقبة وأبا عند اختر دبديد وحى عند الرأس ومال اللان صدح حبيك كوعان بحضي أي مقع أكو هش. مدروحوها هناك الديمقراطية ده يدور شوينك. وكبر هيسينو جور عيوتشي دي حكومة ضني. يحس بجيدي. من دفعها صحافة حرتة. وحلقوا قيمين في سمال الآن. وضن كوجو حرف يطلع أول بضن. جيس كافريكا. تينا وار خيسان. ما أنت واحد عيا. مركبور رسمها. وحنا ريكورد شيء إن حكومة الكرمية تايتي وتعدي قبل نيت صحافة ظهرتها من دوها حقوق الإنسان كان لا ليه وأركي سانو ده تاني مرة حقوق الإنسان لقطن تاي وادين تحق به اللي يهين قف هادو دم بجلاد دريق لهم رولي هاي وارم رولي هاي لكن سوى سوق شو جاي لجراعه وما جوري الله قل له وحكيسه هالشيء ده لما قوانين تسمعنا وحلوبة هنيه إناني تاسين نيتشين وضل كوحوبة هنيه يدني دبا وررنا وحقيقة قراعة كستانة ومضة دارين كيده يرى بيتان كيده متشوش كرو هدون كورنا مبو صامري صحافة القراعة تضل عبوريو كومي قويسن انت اسو ديكتاتير بها دوني دا صامرتي سومان لانا ومباهنا ينا قادو طريق الدكتاتورية ده أنا إلى هنا برجع دخلوا قرني قو داو عاجي وهكروا كور قبطان عبد المالك نين لجراعي مركب على قصو قبني صحفيين كانوا سعوتي تفتير هنا والله جراعي مركب قوس وتعدي يحد قدم لكن وحن إذا كبر هنا إيه إن ثاني هذا كي قادن مويانين أريدين يجيب adduunka kale waxa ayagu halkaasii ka hadlay aqaar kamida wariyasha ka hawlgala telefishinada madax banaan ee Soomaaliland iyagoo halkaasii gudoomiyaha xisbiga mucaaradka ee wadani Cabdiraxmaan Maxamed Cabdullaahi Ciirro ay uga mahad celiyeen abuqashadii ugu yimid wariyaha xaaladda caafimaad ee la cusbitaalka Gargaar ee magaalada Hargeysa agaysta kale wariyashana ayaa waxay Hussein inaana ila hadda wax hadal ah isla maraantana wax socodba aanay ka arkin حكومه الصومالان او غرودينكا كيها مودن موسى بيحا عبد ولا درينا هوريهن حالته عافيمد او جيفا اسبيتال كغرغاري مغالدا هرغيزا هورين قدوميا حسبك معارض كاي وطني دكتور عبد الرحمن محمد عبد الله عبد الرحمن عيرو ان اني كو هادليه مغا مامك سري تلفزيون كبلشو حنا ما هادنا قيا ان انو هلكان كو سو بوقدو تفتيرا غود تلفزيون كبلشو خضر معن دخ شيخ ابراهيم او اي جيرديل او كيستين عيدمدا بوليسكا الصومالان مودن قدوميا حنا كاغا ما هادنا قينا ماركلا سدا درينكا ولا تاهي شعبكا غير الصومالان aad baan uga xunnahay in ciidamada booliska iyo xukuumadda madaxweynaha iminka joogabaynta joogeen ay badiyeen tacadiinta ay ku hayaan saxafada sidoo kale gudoomiyaha xisbiga dadan waxaan uga mahadcelinaynaa sida mar walba uga taageen saxafada iyo dadka blaacodka dani Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulla Ciirro oo noqday sirkaalkii ugu sareeyay ee Soomaaliland iminka xil haya ee soo boqda tifitire khadar macalin deeq oo ciidamada Soomaaliland booliska dhaco geysteen ma jirto cid ka tirsan xukuumadda madaxweyne biixi أما سراكيشة أما وزارة ورفا فينتا وبوقتي خذ معنا ديق مسكتا أيو اللي برده وعكا قباو دلاعة وانا رأو حاليسة وباحن عسبتال دي بديد استدام فيلي يوان دلق قديسة وحولا قبقين كريم خذ معو كمي دي ورياشة وقوص معدة بدن سومال لدي احترام كلا ايد ديقين كمال عبد احمد كريم كالسان تي في هرقيز دولة دي توبيا يا وحا كينيا يوبالن قادين سامين وسنكويا لدونين مالقشيغا dowladda Itoobiya ay sheegtay horaan inay ku sameeyay doonto dekedaha Soomaaliya warbixinta warkan waxa haya wariyeena Uncod Aadan dowladda Itoobiya ayaa u balan qaaday dowladda Kenya in wax saameyn ah uu san Kenya ku yeelanin maalgashiga ay Itoobiya ku sameeyayso dekedaha dalalka deriska la Kenya sida Soomaaliya Djibouti iyo Eritrea danjiraha dalka Itoobiya ee Kenya Malis Aalem oo la kulmay madaxweynaha Kenya Uhuru Kenyatta ayaa waxa uu tilmaamay in heshiisada dhinaca badda iyo adeegsiga dekedaha ay horey u kala saxdeen Kenya iyo Itoobiya ay sidoodii horey yihiin dhinaca Itoobiya Kenya ayaa horey walwal uga muujisay heshiisada adeegsiga dekedaha dalalka deriska la Itoobiya oo la galay ra'iisul wasaare Abiy Ahmed waxana ay Kenya u qaadatay in uu dhamaado heshiisada ay horey u galeen labada dal
Itoobiya waxa ay dawladda Soomaaliya la gaartay heshiis ay ku maalgashanayso 4 dekedood oo ku yaala Soomaaliya. Waxa ay kala heshiis dhinaca dekedaha ay kula jirtaa dalka Djibouti oo hadda halka ugu weyn ay badeecadaha dibadda uga soo degaan Itoobiya. Sidoo kale Itoobiya ayaa maalgashanaysa dekedda casab ee dalka Eritrea. Itoobiya iyo Kenya ayaa hore heshiisay dhisme deked laga dhisay Lamu. Itoobiya iyo Kenya ayaa hore ugu heshiisay dhisme deked laga dhisay Lamu, taas oo sidoo kale loo sameeyay wada tareen oo dekedaasi ku xirtay Itoobiya koonfurta Suudaan iyo Rwanda. Maamulka degmada Baladweyne iyo hay'adaha samafalka ee ka howlgala gobolka Hiiraan ayaa waxa ay bilaabeen sida gargaar lagu gaarsiin lahaa dad ku dhibaateysan deegaanada hoosaga magaalada Baladweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Maxamed Ibrahim Siyaad ayaa warbixin warkan la xiriirtay noo soo diray. Gudoomiyaha degmada Baladweyne Maxamed Axmed Foodcad ayaa gaasimaha wasaaradda tamarta iyo biyaha dowlad goboleedka Hirshabeelle ee gobolka Hiiraan Cawil Maxamed Jabriil ayaa maanta kormeer ay ugu kuurgalayeen xaaladaha ay ku nool yihiin dadka ku dhaqan tuulada Hiiraan Bile oo dhacday in ka badan 5 kilometir waqooyiga Baladweyne. Waxa ay ku gaareen deegaankaasi oo ay ka jirto xaalad binaadanimo. Tuulada Hiiraan Bile oo ka mid ah tuulooyinka cusub ee dhowaan la aasaasay oo hoos yimaada Baladweyne ayaa deegaan ahaan waxa deegaanka uu yahay mid aad u baaxad weyn, waxaana ku nool dad aad u badan. Dadka halkaasi ku nool ayaa ka kooban kuwa ka soo cararay abaarihii ku dhuftay qaybo ka mid ah gobolka oo ay ku xoolo beeleen, iyo dad kale oo danyar ah kuwaasi oo deegaanka deegaansaday. Dadka deegaanka ku nool ayaa ka dalbaday maamulka gobolka Hiiraan iyo hay'adaha samafalka inay ka caawiyaan dhinacyada biyaha, raashinka iyo caafimaadka. Waxaan nahay gudoomiye ku xigeenka Hiiraan Bile. Intan soo boqotay oo noo imaatay intaan meesha dadka degan waxa way dad oo qof meel ee ka imaatay. Marka waxaan u baahanahay hoos lama haysto. Gudoomiyaha degmada Baladweyne Maxamed Axmed Foodcad ayaa gaasimaha wasaaradda tamarta iyo biyaha Hirshabeelle ee gobolka Hiiraan Cawil Maxamed Jabriil oo dhankooda hadlay. Kormeerka markii ay soo gabagabeeyeen kadib ayaa ballan qaaday in gurmadyo ka kooban dhinacyada biyaha, caafimaadka iyo sidoo kale dib u dejinta dadkaasi ay u sameyn doonaan, waxayna geesta kale ka dalbadeen hay'adaha samafalka in dhankooda maamulka ay ka caawiyaan sidii dadka deegaanka Hiiraan Bile ku nool gurmadyo loo gaarsiin lahaa. Maanta waxaan soo gaarnay tuulada Hiiraan Bile ee ku taalla duuleedka magaalada Baladweyne ee ka jirta xagga waqooyi. Waxaana kormeer ku sameynayay gudoomiyaha degmada Baladweyne ee Mudane Axmed Foodcad, iyadoo meesha xaaladda ka jirta uu ku kulay gudoomiyaha degmada Baladweyne, maadaama ay tahay tuuladan tuulo ay ku nool yihiin dad aad u liita oo tirada u dhan tahay ilaa iyo 700 qoys. Sababtoo ah waan ogtihiin xilliyada ay maanta ay ku jirto xaaladda tuulooyinka qaarkood oo maalmahan gudoomiyaha degmada Baladweyne oo u kuurgalaya xaalad kasta oo ka jirta tuulooyinka si uu u ogaado xagga noloshooda ama daryeelkooda. Saas daraaddeed waa dadkii macnaha aadan ulitaan waxaa ka mid ah waayeeladaasa ka mid ah daryeel caafimaad hadirtaan waxa daawo soo gaarsiiyey hay'adda Liraf Jaffi iyo Saaf Jildiran oo iyadana hadirtaan kaalin mulug leh ka qaadatay rabto. Saas daraaddeed tuuradan macnaha wax ceel oo riiga ama ka shaqeeya magaaladana ma lahan. Tuuradan waxay u jirtaa magaalada Baladweyne ilaa iyo dhowr kilomitir. Waxaan aad ugu faraxsanahay gudoomiyaha degmada Baladweyne oo maanta xaaladda tuulada Hiiraan Bile oo aad iyo aad usuurkul oo cabasho badan maadaama ay ka imaatay, oo gudoomiyihii dareenkiisa usoo muujiyay inuu soo booqdo tuulada Hiiraan Bile si xaaladda ka jirto maadaama cabasho badan uu soo gudbiyay gudoomiyaha tuulada Hiiraan Bile oo gudoomiyihiina maanta uu kusoo booqday tuuladan. Aad ayaan ugu soo dhoweynaa gudoomiyaha anigoo ku hadlaya afka wasaaradda tamarta biyaha, waxaan sheegayaa gobolka Hiiraan in meeshan hay'adaha ka shaqeeya biyaha baaq waxaan u dirayna hay'adaha meesha ka shaqeeya biyaha ay ceel u qadaan baraage ay u qadaan maadaama ay tahay tuuladan tuulo aan ceel lahayn. Maanta waxaan booqasho ku nimid annagoo kormeerayno dhibaatada ka jirta tuulada Hiiraan Bile. Xaaladooda bini'aadnimo marka aan aragnay waa dad aad iyo aad u dhibaataysan, waa dad mataqaanaa xaalad bini'aadnimo meeshan ay ka jirto, waa dadkii abaarihii soo xoolo beelay oo aan waxba haysanin oo banaankan tuuran. Waxaan mataqaanaa hay'adaha ka howlgala degmada Baladweyne waxaan ugu baaqayaa inay tuuladan la soo gaaraan
waxa alla waxay hayaan hadday daawo tahay hadday mataqaana mucaawin tahay xataa bacyo oo guriyaha la saarto ma haystaan inay la soo gaaraan bacyaha la soo gaaraan inay daawo la soo gaaraan inay raashin la soo gaaraan waa ilaahay mahadiis hadda waxaan ka muuqanayo biyo ay leedahay biyo waa ka muuqdaan waxa waaye ceel yara ku yaal oo biyo ah laakiin ma ku filno biyahaas way yaryihiin hay-adaha kaloo ka howlgala degmada beledweyne waxaan leenahay wax la soo gaara dadkan dad dhibaataysan waayo waxa waaye meeshan waxay noqotay waa tuulo weyn waaye aad bay u weyn tahay deegaankan hiiraanbile waxaa ku nool dad ka soo barakacay abaaraha ka jira qaybo ka mida gobolka hiiraan oo sanadyadii ugu dambeeyey ku dhuftay qaybo aad u badan oo gobolka ka mida deegaanka waa mid mar dhow la aasaasay wuxuuna u baahan yahay in laga hirgeliyo xarumo waxbarasho kuwa caafimaad iyo sidoo kale in dadkan ay helaan biyo macaan oo xilli kasto ay noloshooda ku maarayn karaan waa maxamed ibraahim siyaad telefishinka caalamiga ah ee kalsan bartamaha tuulada hiiraanbile beledweyne wasiirka dib u heshiisiinta maamulka hirshabeelle ayaa ka codsaday dowladda federaalka soomaaliya iyo hoggaanka ugu sarreeya maamulka hirshabeelle in gacan ay ka geystaan dhexdhexaadinta beelo dhowaan ku dagaalamay degmada cadale ee gobolka shabeellada dhexe cabdiraxmaan xuseen wadani ayaa warbixin warkan la xiriirtay noo soo diray wasiirka dib u heshiisiinta iyo dib u dejinta dowlad goboleedka hirshabeelle injineer cabdikariin cabnuur ayaa soo gabagabeeyey kormeerkiisa xog ururinta ah ee uu ku marayay deegaanada dagaal beeleedyada ay ka dhaceen ee degmada cadale wasiirka ayaa kormeerkiisa ku bilaabay deegaan hoostaga degmada warshaq isagoona sidoo kale u sii gudbay tuulooyinka kale ah shubanle ceelle buurdheere xaajacalle oo dhammaantoodba ka kala tirsan degmooyinka raaga ceele iyo cadale waxaana wasiirka deegaanada aynu soo sheegnay uu kula kulmay odayaasha labada dhinac ee dirirtu ay dhex martay haddaba wasiirka ayaa ka hadlaya kulamada usoo gabagaboobay bismi illahi raxmaan raxiim alxamdu lilah rabi alcaalamiin wasalaatu wasalaam calaa rasuulillah wabacd waxaa ilaahay mahadiisa waftigii ka socday dowlad goboleedka hirshabeelle ee ka koobnaa golaha wasiirada xildhibaano ee odayaal dhaqameed maaragtay mas-uuliyiin kale ayaa maanta wuxuu soo gabagaboobay kormeerkii ay ku marayeen maaragtay meeshii dagaalka uu ka dhacay deegaanka deegaano hoostaga degmada cadale maaragtay loo yaqaano burdheere ama koogaar alxamdulilahi rabbilcaalamiin ilaah uu nagu guuleeyey maaragtay labada dhinac waan aragnay labada dhinacoo sidii xudoga hoose ayaan u wareysanay xud kastoo aan helnayna waxaan ka diyaarinaynaa insha allahu tacaala maaragtay qoraalkeedii rasmiga ahaa sida ay wax noqdeen insha allah waxaan la wadaagi doonaa mas-uuliyiinta naga sarreysa oo ugu horeeyo madaxweynaha dowlad goboleedka hirshabeelle madaxweyne ku-xigeenka dowlad goboleedka hirshabeelle golaha baarlamaanka golaha wasiirada dhammaan waxaan ku geyn doonaa insha allahu tacaala ribodkaas aan ka soo helnay waxaana rajayn doonaa hadda ribodkaas dhexdiisa inaan maaragtay u dirno maaragtay wasaaradda arrimaha gudaha ee dowladda federaalka aan u dirno beesha caalamka yacni baahida loo qabo in dadkan walaalaha ay wada deganaa dib loo heshiisiiyo maaragtay dib la isugu keeno dadka kale irdhooda ee wax ka dhexeeyeen maaragtay la isku keeno dib la isugu keeno waana in maaragtay sida uu dhaqsiyaha badan la isugu dayo in maaragtay wax loo qabto haddii ilaah yihaahdo maaragtay maamulka hirshabeelle wuu bilaabay maaragtay dhaqdhaqaaqiisii ku saabsan arrimaha dib u heshiisiinta maaragtay waayo waxaa bilaawday wasiirka ee wuxuu tegay koogaar wuxuu tegay magaalada la yihahda deegaanada hoostaga raagaceele wuxuu tegay degmadii cadale wuxuu tegay maaragtay tuulada xajacali waxaasoo dhan waxaan ka doonay wax kale maahayn ribood ayaan keenay alxafalilah alxamdu ilah waa nagu soo guuleeyey intaan ka dambeeyo inay dadka helaan waxqabad rasmi ah waxqabad cadaalad ah waxqabad ku salaysan maaragtay ribodka aan helnay haddii ilah yirahdo dadkii waxay u baahan yihiin ceelad inay helaan biyo waxay u baahan yihiin meelo ay seexdaan hooy la-aan ay hayso waxay u baahan yihiin in tuuladii maaragtay dadkii dib la isugu celiyo oo maaragtay ay dib isugu noqdaan haddii ilah yirahdo waana mahadsan tihiin wabilahi towfiiq asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu cabdiraxmaan xuseen cumar wadani tv ga kalsan degmada cadale ee gobolka shabeellaha dhexe qaramada midoobe ayaa sheegtay in dad soomaaliya ay ka daadguraysay magaalada tripoli ee caasimadda waddanka liibiya halkaasoo dagaalo xooggan weli ay ka dhacayaan hay-adda UNHCR ayaa magaalada tripoli waxa ay ka daadguraysay qaxooti kasoo jeeda afrika oo ay soomaaliya ku jiraan
dadka laga soo daadgureeyay xabsi ku yaala Koonfurta Tripoli ayaa waxa tiradoodu ay gaaraysaa 325 qof oo ka soo kala jeeda dalalka Nigeria, Sudan, Eritrea iyo Soomaaliya. Saraakiil wadashay hay'adan qaramada midoobay ee UNHCR ayaa waxay sheegeen in dadkaasi laga soo bixiyay xabsiga weyn ee ku yaala magaaladaasi Tripoli kadib markii ay halkaasi ka dhaceen dagaalo culus oo u dhaxeeya mucaaradka iyo dawladda Liibiya. UNHCR waxa ay sheegtay in dadkaasi la geeyay xabsi ku yaala magaalada Saawiya ee galbeedka Tripoli, halkaas oo hay'adda qaramada midoobay u qaabilsan qaxootigu ay sheegtay inay qatar tahay caasimadda Liibiya, balse hadda dadkan xaaladooda ay wanaagsan tahay. Qof ka mid ah dadkan oo Soomaali ayaa waxa uu sheegay in hadda ay bad qabaan isla markaana laga badbaadiyay qatar badan oo ay wajihi lahaayeen. Halka warka daawadayaal aad kala socotaan waa telefishinka caalamiga ee kala san imikan akhbaraadka dibadda. Shirkadda Facebook ayaa lacag qiyaas ahaan gaaraysa 3 bilyan waxa meel ay u dhigtay haddii ganaax uu ku dhaco sida ay ganaaxaas isaga magi lahayd. Sicirka saamiyada shirkadda Facebook ayaa aad sare ugu kacay arbacadii la soo dhaafay. Saadaasha suuqida saamiyada ayaa waxa ay tilmaamayaan gaar ahaan Wall Street-ka in uu sicir bararka hadda meel sare uu gaaray. Dadka adeegsada Facebook ugu yaraan bishii mar qura ayaa tiradoodu ay korortaa 108% marka la barbar dhigo kolkii hore. Hase ahaatee, faa'iidada saamileyda u hoyaneysa ayaa yaraan doonta maadaama shirkaddu lacag badan u qoodeysay ganaax culus oo la filayo in wakaaladda la socodka ganacsiga Mareykanku ay ku soo rogto. Culayska dhaqaale intaa leeg ayaa shirkadda Facebook waxa uu ka soo gaari doonaa fadeexaddii shirkadda Cambridge, iyadoona sidoo kale la isweydiin doono saameynta uu yeelan kara ganaaxaasi. Shirkadda oo arrintan ka jawaabaysa ayaa soo bandhigtay inay rajaynayso in ganaaxyo badan ay la kulmi doonto, isla markaana lacag ahaan ganaaxaas uu gaari karo $5 bilyan, balse shirkadda hadda ay u qoondeysay ama keed ahaan meel ay u yaalaan lacag gaaraysa $3 bilyan. Guud ahaan daawadayaal, waa nagaynta warkii aad kala socoteen telefishinka caalamiga ee kala san. Warkaygu wuxuu idinkaga imaanayay xarunta TV-ga ku leeyahay magaalada Muqdisho. Anigu Sharmaaka ayaa warkii idiin soo jeedinaya warkan la mid ah. Inta aynu ku wada kulmi doono dhammaantiin, waxaan idin leenahay nabadgelyo. Kan aadmiga jooga qof kasta qurbadiisiyo kaskiisu hadlayaaho dadku waa kalamaan. Hadii aad kululaato hala boodin kashe kaalintaada ka qaado dadku waa kalamaan. Wixii kulan wanaagsan qaar baa ku hanaye haka soomin dhageystee dadku waa kalamaan. Intaasii waa kaftan waane, markana ku soo dhawaada xubintii kalamaan. Wariyaha reer kalamaan, bariyahan waa idin ka maqnaaye, halkee wax marsiinaysan? Hadii aad naga maqnaadana haaga duur kuugu jirtee hadaanad noo timid haad noo keentahe. waa idin ka maqnaayaki wariye madad bahaasi aanu bahina ertay war madaxweyne farmaajaba safar buu laba wadan ugu maqnaayay waana yimida muxuu keenay war niman war suguni waran ma suge ma ka sugtaan war war helaaba tala helaa layri maxaa sugnaa bulshada waray u baahan tahay mana hayne ana masiin kale jara war shaleedisa kan noogi wal dheefa fade war niman yaa daalin ana war idin haye waxa la yiri nin siyaasi ah baa deegan doorashadii xil u doontay bulshadii deegan ku weydiistay inay doortaan waxayna yiraahdeen laba arrimood baa noogu baahi badan hadda sheegta waa inay xalinayaa buu yiri oday baa wuxuu yiri matoorkii ceelka naga dansan oo shidaalaa naga ah siyaasiga isla markii buu taleefan la soo baxay dhagtuuna saaray wuxuu yiraahday halow maalin kasta deegaankan aan joogo waxaad keentaan 20 liter oo shidaala odaygii buu ku jeestay siyaasigii wuxuu yiraahday adeer maxaa kaloo idin dhiman odaygii baa wuxuu yiri magaaladan anteena telefoon malahan oo magaaladu hadday sal anteena lahayn siyaasigu yow la hadlaayay war baandi beledkan inga karkar yanga deegaan jeela saadi war siyaasi sidaas ma ahane barnaamijka uu neef fashilay waxaan idii aniguna surinkii daraad aad igu sugtide ninkii bari ku siray hadaa saamaxdana wali ku suntana ma ku seexataa warkaa waanu ka tashanay iga walaydaan dib noo marsiinayn war maanta waxaad dalka dib ugu soo laabtay madaxweynihii hore Sheikh Sharif ayaa aan la hoggaamiyay
hogamiyaha xisbiga himila qaran ahna musharaxa madaxweyne ee 2020ka war miyuusan sheekh shariif ogeyn soomaaliya nin mar madaxweyne u soo noqday inuu mar labaad u soo laaban wadiyaa oo ilaa magool yar taliyani waxa ku mahmaah ma ka seesin aku bisat nonno tonas yidi yani bi dadte ma soo laab hayaan amal waay war wax ka leysaana sheekh shariif sheekh ahmed wa madaxweynaha kaliya shabab la dagaalamay war sheekh shariif maanta waxa soo dhaweeyay oo garoonka ugu hortagay wasiir iyo xildhibaano ka tirsan dawladda Soomaaliya waxaan la yiri maalmaha soo socda shirweynaha xisbigu furahaya war wasiirada iyo xildhibaanada sheekh shariif soo dhaweeyay xilkoodi ma ka tanaasulayn war runtii oo helnimo ka tanaasulnay maysiin laha shimbirinti geelaga fuulo geelaga kala deeydaas ma shimbiraga aqla daranyina xildhibaana iyo wasiire warnimada waxaan la yiri afisyara garabti la tagay jaga hadaan waayay xilka kiigu guuleystay oo maayhin saaxiibe hadaan lacag u soo baxdo antaga xafiiskaaga anigaaba soo dhaanshayo caada qaataahe hadii aan saciishoodo oon qeyro kor u sayro oon madaxda wararaysa rabintaba takeen keeno war hal iska soo kay xiro iga digtoonaada ama waan ka sii darahayaa ima taqaaniine oo horumarkii caalamka iyo dib u dhiskeeniba iyo wixii dhaqaale iyo anfacoonnala ku taageeray iyo maamul goboleedyada lala heshiin waayay iyo macal qorshihii sugi lahaay xamar ammaankiisa dowladda siyaasaysabaan toos u dhahayaa ganacsiga khasaaroobay oo jidadka loo diday oo canshuurta laga qaaday iyo madaxwareerkiisa itoobiya heshiis lala galoon cudubo faahfaahin wax la kala saxiidana shacbigu helin xogteediiba iyo qadar waxay maagantahay amase loo sheegay iyo macal kaluunkii badoo loo fasaxay shiine iyo hadalla nuucaasaban soo bandhigayaa balogaada maalmahan caqligu way rafanayaa intaasaan ku soo koobayaayaanan sifadin qanqanqanqa adiyaad ka tagtay war abwaan mucaarada weligay ma arkana naga aamus war caqlina ku rafan maayee gabagaa ku rafanaya naga aamus war meelesun ku fiiri ani aanu ku fiiriyay lankun hali mucaaradka hala asheeyay war maye laifkii nairobi mucaaradka u daawday ninka war niman yahu waalidii aan idin kaga tegay baad weli wadaan ee intaad iska dhaaftaan dadkiina iyo dalkiina u shaqeeya warniyo hadalkaada markaan fiiri waxaan u malaynaa difaacadii koowaad doctor xabiib inaad ka baxday war waxaa la yidhi halya nirig naxaas lagu xardhoo nibiri qaabkiis leh aqallada la naashnaashay iyo nuucyadan quruxda haddii nalalku nabad bay rabeen naala iyo khayre shar haddii la naadiyo qasrigii soo ka dhaqo ma war guddiga xuduudaha ee shalay baarlamaanka u tagay waxay yiraahdeen kenya waxay gudaha dhulka soomaaliya soo gashay 476 kilometer waana xadgudub bay yiraahdeen ma soo geli karto mana ka yeelin war derbigii ay kenya ka dhisatay xuduudka shacab gabaad xaawa maanta ku 4 maalmood bay burburinayaan kenya miya maaranalo kagala ciya ee minaanan kuwaas iska dhicin dadnimadaan yaaba ebera war xilibaan idris dhaqtar wuxuu yiri xuduudda koonfur galbeed waxay ku ogtahay masjidka arbaca rukun ee ku yaala degmada xamarweyne waayahay arbaca rukun haddau ka tirsan yahay koonfur galbeed gobolka banaadirna inta uu ku yaala xilibaan seen ba caamir waxay tidhi guddida xuduuduhu haddaanay soomaalilan tagayn soomaalilanada ictiraafkeeda ha la siiyo war guddiga baarlamaanada bariga afrika u qaabilsan arrimaha nafaqadarada ayaa golaha shacabka soomaaliya hortagay xildhibaan su'aal weydiiyaa la waayey kadibna waxaa gacanta taagtay xildhibaan dalxa waxaana la yidhi adiga nafaqadaro kuma haysta iska fariisa dalxow wuxuu yidhi aniga waxaan la socon lahay waaba nafaqadaro waraanada meesas joogi lahaa xildhibaanada su'aalo badan ay weydiin lahaayeen war adamayl su'aalo lakiin gabadi ee malmalaati lakiin qoran lahay gibilka baa kama ugatahe war hay-adda UNHCR waxay tidhaahdeen gabdho soomaaliyeed ayaa lagu laayay dalka qabris war kunkii shilin oo lacag soomaali ka noolaa gobollada dhexe lagama qaato war nimanti iyo baahiga amoojo ka gadadeenaha iyonka war gaadooyba war adeer kunkiina miyuu idinka nafaqo beelay madaxtooyada soomaaligaba dollar baa laga isticmaalay war madax ka hadli maayna shacabkan ka hadlaynaa naga taga war adeer oo ictiraafka la siiya toosta waddani maxay kula tahay halka soomaaliya afar inuu safadaan waradna midnimada soomaaliya waa muqaddas adna maxay kula tahay now war anagu hore u goonee aqoonsi baan doonayna adna habartayni ninkii arooso adeerkayna leewaaye waradna maxay kula tahay dowlad dhexe oo sal adag oo adna yaa minay xamar xisaab ku jirin waxaan dhihi karaahe adna maxay kula tahay dowe aa federaal ina adeeray adigana maxay qoondada dumarku waa geedka go'an war bal dadkan eega oo xaggee loo kala socdaa war maxaad ula yaabaysaa dadku waa kala maane ow duciyi yaa lay leedahay
kalmaanay waxaan idin idi sardanada ragow meerta sidde ruux aan sugayn inay siin kartiyo inay subaxba meel ku salaysan tahay ma ku seexataa warlanya arisku bayna saageen alaari ersaagada socoda la ku weydiiye meelali meeli noogalo ku weydiiyaana nin yow aryaadhaha lamadi tilaababa talaa ka dhalataa la yiri xaa cusub haddii la soconayo ma meel kaloo la aadaa la waaye maxaa nairobi laga doono warintiina waxaad sheegaysaan dastuurka ma ku qoran tahay war dalkeena inaan la iibsan karin dastuurka ay ku taallaa war adinkoon daalin xoolaha nool iyo wax soo saarka beeraha ilaa suuq loo helo loo dhoofiyo miisaaniyad ku filan waddanka lama helayo war beerbeera antakaleeta beeroo la fala unta ka yaalan baddi walaali ka dhoofiya unta ka taala niyow war wax kale iska daaye sagaaradii xitaa qadar baa loo dhoofiyey maxaan miisaaniyad nagu filan ugu heli weyn war imanyow dhaqaale la'aanta xitaa al-shabaab ay soo wajahday oo waxaa la yidhi xoolaha baadiyaha ka luma intay xaraystaan bay muqdisho wiib keenaan aryaadhaha shabaab ma dadkay baadiyaysteen ay xoolo baadiya ku masruufayaan war waxaad sheegaysaan dad dadow baadiyayso oo baadi dadow ku bilmiya war hadda kooa waxaan maqlay bal dadow dayn ku qaad lo dadow dayn ku sii aryaadhaha haad isugu daalihaysan hadda ka horaa fara tol igaar la yidhaaho waxa uu yidhi ow kalaamaan mugdi ruux kuufoon karbuuna haysaan waa uka kalaamaan mugdi ruux kuufoon karbuuna haysaan waa uka haye war nimanyow mahmaayoy cusub baa soo baxay oo abday 2019 ah waxayna kala yihiin maskaxdii kaa maqan googlay ku jirtaa ninkii facebook laga waayo whatsappkaa laga helaa qofkii iga joog laga waayo mar unbuu blog la kulmaa waxaa kaloo la yidhi nimaad ku darsatay isaga kuguma darsan waaye likesaar lama yidhaahdee wuxuu ku saaraa la tusaa waxaana kaloo la yidhi soomaalidu been like way saartaa balse been ma sheergarayso aryaxaad sheegaysan dadkaanu waxaan been ahayn basharka kuma naqdaane war horaa waxaa loo yidhi haddii aan balog jirin lama kala badbaadeen war bahalaasay heesa haytay ninku ku dheelayniyow haddii aan jaceel jirin jawhar lama degeeno haddii aan jaceel jirin balaad iidii ma joogte war hadan haddii aan jacayl jirin jaarba maynaan ahaaneen war hadda qowdhinow somalilan iyo soomaaliya ma jacaylaa ka dhexeeya wareedahay anaa war idiin hayay dhegaysta ra'iisul wasaare khayre wuxuu soo xiray shirki culummada khudbad taariikhiya oo caaqibalana waa ka jeeday wuxuuna yidhi haddii dawladihii hore ka baqi jireen mucaarad tani waxaas waa ka gudubtay war una maseen liyaabana weligiina lantintiiska kan tima jira aw ari jirtan lankimida oogna arabow arabeeti iyo ari jirtan sidii lay ureetay aryaadhaha madaxweyne farmaajo waa kii shirka qaahira ka qayb gelayay waxauna la kulmaa la yidhi madaxweynihii hore cabdiqaasim salaad xasan nin du'aay aray war madaxweynahayagii muuse biixi ma ku jira shirka ka dhacaya qaahira horta turkiga ee imaaraadka anaga yaa noo roon war walaagasbanba ilaahay ee noo deego ninka filin ha noo dhaafo war ku sugee يا رمضان سلام مرحب شعب المسلمين رحب منتظرين بنترهب زادنا صيامنا ما بنلعب مرحب بك في كل دار فرحانين صغار وكبار نتآلف نزور كل جار ننفق صدقة للإفطار مرحب رمضان كريم وحاوي بيش رمضان بالوغو تلقى لبضان بوكش وحانا إذين هيا حكبا ستا ليد وادا قبرتين إنو سيو وناكسن وكستن كيسا أسو دويستو ونسيو in kastankiisa ay ku qancaan in ay yihiin satellite iyo wanaagsan haduu qof